madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo qasriga madaxtooyada qaranka ku qaabilay guddiga Soomaaliya ee kiiskii badeena ayaa ku bogaadiyay doorka taariikhiga ah ee ay ka qaateen qadiyadan qaran iyo sidii jiilasha soo socda ay tusaalaha ugu noqdeen dhanka difaaca qarankeena madaxweynaha ayaa tilmaamay in guusha kiiska badda ay muujisay kobcinta dareenka wadaniyadeed iyo midnimo ee shacabka Soomaaliyeed isaga oo guddiga uga warbixiyay sida shacabka Soomaaliyeed ay u xuseen guushan taariikhiga ah iyo damaashaadka ay ka dhigeen dal iyo dibadba afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa warbaahinta la hadlay waxaana uu ka warbixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen xubnaha maxkamadda kaga qaybgalay Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo maanta oo ay taariikhdu tahay 16 bisha 10aad sanadka 2022 waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo si diiran ugu soo dhaweeyay madaxtooyada qaranka wafdiga difaaca arrimaha badda ee Soomaaliyeed ee inooga qayb galay maxkamadda ICJ wafdigaas oo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare ku xigeenka mudane mahdi maxamed guuleed markii wafdigu ka soo degay garoonka Aadan Cabdulla Cismaan maanta waxa halkaas si diiran ugu soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha ku xigeenka golaha shacabka iyo golaha wasiirada xildhibaano iyo bulsho Soomaaliyeed oo halkaas si diiran ugu soo dhaweeyay kadibna waxa wafdigu si toos ah ugu yimid madaxweynaha jamhuuriyadda iyaga oo warbixin ka siiyay guulihii ay ka soo hooyeen maxkamadda ICJ madaxweynaha jamhuuriyaddu markii uu soo dhaweeyay ka bacdi waxa uu wafdiga ku bogaadiyay isla markaana ku amaanay doorkii halyeynimo ee adkaysiga lahaa ee ay ugu dhabar adeegeen intii ay dacwadani socotay iyagoo akhirtaankiina kalib keenay madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu hoosta ka xariiqay in dawladda federaalka ee Soomaaliya mar walba ay ka go'an tahay difaacida sareyaasha badeed iyo kuwa dhuleed ee jamhuuriyaddeena waana tan ay u dhaarteen madaxda qaranku waad mahadsantihiin kulankan waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ku helinayay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mahad cabdalla cawd gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beyle cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggana facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya